Al-Xuseen iyo halkay ku biiri doonaan waxay noqonaysaa maadaama ay guddidii ku kala jabtay in guddidii markaa mandatekeeda uu dhammaaday oo go-aan midaysan ay keeni waayeen dibna anigu way igu soo noqday maanta. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaalilan, taageerayaasha xisbiga, taageerayaashii nala soo halgamayay, dadkii na garab taagnaa mar walba, in maanta laga bilaabo ay gacmahayga ku jirto, aniguna aan taladayda dib ugula noqon doono guddidan oo la shaqeynaysa raggii dadkii la soo halgamay, xildhibaanada xisbiga ka soo baxay, codkooda ku soo saaray, kuwii soo baxay iyo kuwii dhisayba iyo kuwii aan nasiibku u siinba, dibadda dadkii joogay oo qurbajooga ahaa ee nala shaqeynaya, laamaha dibadda mas-uuliyiinta ka ahaa, dadkii oo midaysan dib baan ugula noqonayaa. Waana ka fikirayaa ayaamaha soo socda, anigoo u dhayda laftarkayga markii horeeto go-aan ku qaatay inaan siyaasadda dhinac uga yar leexdo oo aan xisbina ku biirana laakiin dadku meel ku biiraan. Ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay taageerayaasheeda iyo dadkeeda igu dhiirigelinayeen, igu cabirayeen in aadan taa aan sameyn laftarkaygu, aan cid culayska saaro oo aan anigu qudhayda shaqsi aan ka bareyno. Marka aniga iyo intii iraacsan iyo intii xisbiga garabkayguna, insha allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badanna ayaamaha soo socda, wiiga soo socda horaantiisa, inaan ku dhawaaqi doono meeshii aan cudurkayga ku gelin. Waxaan ku wareejinayaa Xuseen Xasan Badnaax oo ahaa aasaasayaashii xisbiga Ucud, raggii garabkii guddidii 5 qof aan saarayna ka mid ahaa ayaa isna kelmadiisa ku darsaday. Waxaad weydiinaysaa su-aasha kasii hadli doono. Horta Xamsow, anigu aqooniyahan baan ahay, maan odhan waan ahay, waan sheegtay, maan odhan dee waan ahay oo umadda la ilaahay waa ay ogsoon tahay. Siyaasaddana dee haddii aan xataa Muuse Biixi iyo dadkan kale aan eego, daadeer wax dhibaatay kuma jiraan. Gaboosaba waa kii ku biiray, isagoo la col ahaa ciro waa kii ku biiray. Ninka la yidhaahdo Saleban Galbo waa kii ku biiray Siilaayo. Marka horta waxaad weydiinaysaa, daadeer horta dee maha gaalo maha nimankaasi, siyaasaddana weligeed way jiri jirtay dad col ahaay oo marka dambe isku biira. Siyaasaddana way odhan jirtay weligeed, baa tii la odhan jiray siyaasaddu saaxiib joogta ma laha, ama dan joogtaa bale Soomaaliland baan ku bartay taa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa go-aanka iyaga anaga weli gadaad ma kasoo jeegna, saaxiibadaydana way naga degdegeen, maanaan kala fogeyn, qudhowda maanaan kala fogeyn, way naga degdegeen. Marka taasi micnaheedu ma aha ama iyaganaanu kadaba tegaynaa ama kulmiyaanu tegaynaa, de meeshaanu doona tegaynaa, soo maad fahmay, haddaan doono dhexdhexaad baan iska joogaynaa, ha odhanayna markiiba conclusion ha gaarin, maqoladaasun baa kuu bannaan. Option iskaasoo dhanna waa qaar noo bannaan weeyaan, laakiin waxaan jeclayn saaxiibaday inay go-aankii aanu dhibnay inuu dib noola soo noqdaan, annagoo midaysan oo isu caloolfiyo oo caadiyada in si fiican maaratay lagoaka soo soorta ikaadikaada dhammaystiray. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, haddii xataa ay dhacdo inaan deel aan ku kala leexano, dadku fikirka way ku kala leexdaan, qaar baa halka tigi karay, waa loo ducaynaya, iminka waa naga u ducaynay, soo maad fahmay, annagana waana kugu sheegay saddexdaa wadaan noo bannaan inaan saaxiibaday ka daba tagno, kow oo option noo bannaan, laba inaan iska joogno oo aanan meelna tegin, saddex saan kuu sheegay inaan kulmiyo qudhiisa tagno, waa anigu kuu sheegay. Kulmiyaba rag noocaas oo kale oo ka horreeyeyna dee way galeen, Saleban iyo dee Gaboose oo dee siyaasiyiin waaweyn oo rugcadaayin ah, dee lafirkoodu wixii ay sameeyeen haddaan sameeyo daadar qalab maanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.